عليكم والد السلام يا دمانتين بق وحن دحمر يا هرقيسة وحن دحمر ينا هل كان وحويا مبارلة من كيام بحتوية للحدو دي قاد بان دي سلام يا دمانتين بق وحن مقل شرون هبل الباور صحافة قبانا يا مركا انا قرام ومركا يجي ان حدان نحي ان دي ري سومالي لان اما دي حوينك سومالي لان بق دورتا قرن كني حرمة يا شرف يوم عموس من جمدي هاي and ما أنت مرك على إيجو دل كين هوينا مال مجا على ومجا عيدو عام بحي أو شرتا بحوين هيدا داو أو دمر لي هاي and دوار وح قرن كود لي هاي هيدا دور معه وحي سهري كل دد لي هاي حس ما يسو لكن واوح ما ذكر دحيه أو إدول أو أدمان تدور يسوي إنه إذا هجيت أكن كعك بتوستو أتكسو أتكينيسو وعمل لوجه سهرتو وعمل عن عدنا بق كرهين وهوتيل وحلاقة عنو عويس لجو سمايو إن محي هاي ديان وما دنا وح كلا وضع عديد السلامان تليدي لجاك دباينيو وح كلا وضع وشرعي يد قف قف كبير هذا كاسة دح واحد بحره وشرع جدلك يدين تيسة يدمير كيسة إن النجو شرع جا خمسة رينو حضانو نهيه تداو شرع جوان نو هو جان سنح لكن وح كقروح بدنيد وكون عكسني إن اللي دلك تعبان نجا جلي ودب كيسة يحمان تيسة مدنا ما متشعلني إن لجلات شدون راوي ما دون الغوي لهذا محي هاي ديان عرين تاسان سور رغني هادي إنون هيدا دوري مكواحي فرانتاي واشان ساني فرانتاي إن كبادان إن شاء الله محن رجينينا إن فرناتو هيدا دور واميلان محي هاي ديان وحن لغو سماي وحن مركانو تشيدو هادا لادا لسوقا دي وحاكا مدها حشيشات وحاكا مدها خمري وحاكا مدها بديعات وحويان هيدا دور إن تابوي كعاقنتي هويان هاي هبلان لهي وبدبان لهي عروت سومالان ودوالد بانا كي يركبه هو يغورا ما هو ملينسا انيغو دلكا تعب كا غليي ان ان هيدا دور وحن كو سمين كرنو وا مايا نغا ما قبطو شرفتيدا ماها كرامديدا ماها ان مخي هيدايان وحا ويان وحانو ارغنون وح انو بيرسونال ها وحانو اركون وح قورغويه waxaan meesha la idin ku sheego waxan way jiraan waxani inaad toos u abaartaan oo idan dadka isku qaadin anagu waxan lagu yiri 12 ka 10 la wax miisigi ma jiraan sharciga waa noo gaansanay kama sareena sharciga laakiin waxa idin ku waajiba inaad dadka soo wargelisaan inaad war saxaafadeed soo siisan intaas horta waxan ka raali gelinayaa telefishinada yimi ee ku jira anagu waraysi ma bixinay waxaan u bixinay waa intay doonaan way ka jarayaan intay doonaan way dhigayaan marka waxaan doonayaa anuu fikirkayga personal ahaan in inaan idii soo gudbiyo anagu dalka waan jecelay tacaba naga galay ubadkaygi ba ku nool anagii ba ku nool family-yadii dhan ba ku nool marka dalka sidaasa inaan xumaan u qoodno waa habeen xalay tagay anaga hidadoor ma soo gasho hablo qurux badan oo timaha iyo ilaahay siduu sameeyay quruxda ku yaala ayaanan u ogolayn iyagoo coffee rajago aroosyadaba inta la tago coffee maxay madax la qaawiyo oo habluysa soo dhisan ba hidoor hadana waxa ka mamnuuca inaan madaxeeda ee maxay haydayaan shalmadu ka dhacday waanay wada ogyihiin aadna way igu ixtiraamaan dumarka hidoor yimaada waay hidoor caruur ba timaada ee maxay hayda waayeel ba yimaada dhalinyaro timaada waxyaabo badan maxay haydayaan oo hidoor ka mamnuuca ayaa jira oo aan anagu idinkaba idin ma turayno anaga sharafteeda turanayna anaga taayada ka fakareyna iyo ta aakhiraba ka fakareyna oo maxay hayda diideyna laakiin dalkan waxaan ku xoreynay waxa ahayd heesta ceeb ma ilaheen laakiin waxa lagu laadayo ee lagu foorxumeynayo ayaa ceeba marka waxaan ku codsanayna maxay haydayaan dowladeeda inay meeshay tahay sideeda u abaarto oo aan hudheelada oo dhan la wada ceebayn sharciga la soo rogeyna waxaan jecelahay dadka hidoor ku xidhan inay u hoggaansanaadaan waxaanu bilaabaynaa sideed iyo barka haddii ilaahay ilaahdo
stadia barka ayaynu bilaabaynaa saacad baynu hore u soo dhignay si aynu waqtigaa layna yidhi maxay haydayeen ha la dhammeeyo aynu u dhammayno laakiin waxaanu jecel lahay marka waxyaabahaasoo kale la samaynayo qaranka laxa jeclaa naga haysan waanu degannahay waanu ku dhaqannahay waxaanu u baahannahay inaad maxay haydayeen ilaan idinma cunayna inaad naga talagelisaan oo tiraahdaan saasay wax u jiraan waan way jiraan dhallinyaro faasha sita wax sita weligeed yaalleed hido dhowr biyaha xataa lalama soo geli karo weligeed hido dhowr laba qof oo isqardoofay lama arag shan sanay furnayd maa mana aha inagoo keliyaata waa dadkeena imanaya dadka imanaya ayaa dad wanaagsana marka dadka kuu imanaya hadday dad wanaagsan yihiin de meeshaad nuy ku wanaagsanaanaysaa annaguna ma ogolin xumaanta marka waxaan idinka codsanaynaa inaad maxay haydayeen arrintaa ka fiirsataan ilaa imika wax warqada t v ga qof waliba uu ka hadli karaa ilaa imika wax warqada oo naloo keenay oo haba yaraatee maanta nala leeyahay warqadaasaanu idiin keenay sharcigaasaanu soo dejinay waxaasaanu idinku soo rognay oo aad maxay haydayeen aad ku dhaqmaysaan ma jirto afka uun baa laga yidhi t v-yadun baanu ka aragnay shook baana nagu dhacay halka ay sartu ka qurunteena in toos loo abaaro ayaa fiican dee in dadkana lasii siiyo maxay haydayeen digniin lasii siiyo la yidhaha waqtiga caynkaasa maalinta iyo waqtigaa iyo ama toban cisho kabacdi haata ama laatan cisho kabacdi ama bil kabacdi haate dadka waxaa lasii siiyaa digniin baa lasii siiyaa waacigelin baa la sameeyaa maxay haydayeen arrinta iyadaa waanu qaadanay sharciga saasaanu u qaadano sharciga kama sarano laakiin nama qabato maxay haadayeen in nalagu sifeeyo meel khamri iyo badeecad iyo maxay haadayeen iyo xashiishad lagu cabana qarankana waanuga hanweynaa inuu noo quuro kelmadaha caynkaasa maxaa hade madaxdayadana waanu ula hanweyneen uga hanweyneen inay noo quudho ereyada caynkaasa waxay ahayd qofka biniaadankee tabca ee muwaadina ee wax ku tabca ee fikir la yimaada inaad fikirkiisa u ilaalisaan ayay ahayd idinkoon ilaalin fikirkayagi iyo tacabkayagi aan la nimi waxaanu intaasoo sano soo tabcaynay aanu kusoo tacabnay soo gelinay aanu shaqo abuurnay halkaad nagu ilaalin lahaydeen ayaanaan weliga iyo ka hadlinin intaasoo meelood nalaga ag furay ilaa kii ugu sarreeyey ilaa kii ugu hooseeyey oonu tacabkeeyay gelin oonu fikirka lahayn oo ay adduunyada qofka binaadanka fikirku keeno ee maxay haydayeen ee shaqo abuure ee wanaagsan waa loo ilaaliyaa dee malaa dumarnimobaad u qaadateenoo dumar ahaan ayaa qof waliba uga ag samaystay laakiin haddii malaa rag yahay nin raga uu yahay fikirka maanta aan keenay hido dhowr aan dalka ku soo kordhiyey hadduu nin raga ahaan lahaa waxaa laga yaabaa inaad u ilaalin lahaydeen laakiin waa godob aan ka tirsanayo anigu anoo sharciga ilaalinaya waa godob aan madaxdayda ka tirsanayo oon qarankan ka tirsanayo oo ragga igu dayday ee tacabkan tabcay iga daba furay ee iga daba sameeyey ama maxay haydaya ha ahaato halkii ugu sarraysay madaxweynaha ama halka ugu hooseysa ahaatee tacabkaygii iga daba furay waxa weeyaan arrintaa iyada ah waxaan idinku hayaa maxay haydayeen inaydaan igu ixtiraamin wixii aan ku tabcay ee dalka qaranka soomaalilan kusoo kordhiyey waanan idin salaamayaa dhammaantiin waxaan leeyahay dadka hido dhowr ku xidhan idinkoo raalliya dee sharcigaa waa inaynu ixtiraano inu ilaalino stadia barkaynu bilaabaynaa waqtigaa laynagu yidhi dhammeeyana
ee miisiga joojiya ama heesaha joojiya caweyska joojiyana waynu joojinaynaa. Haddayna iyagu u tudhin dalkeena, waa inaanu dalkeena inagu u tudhno, aynu sharciga ilaalino, sharcigaasaana inoo ballanayn inu ilaalino. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Amba waan ka xumahay, wallaahi amba waan ka xumahay, aad baan uga xumahay. Laakiin haddanaadee qarankan waa la wada leeyahay, markaa in la ilaaliyo waa aad bay muhiim u tahay. Oo aynaan maxay hayday wixiinu waxaa wanaagsan aynu haysanay laynagu majiiranayo aanay inaga daadin. Laakiin qofka binaadanka tabcee muwaadinka ilaaliya wixiisa umaanadinlaha sida aad nooleedii sharcigaanu anagu ilaalinayno idina sharciga u ilaaliya dad qarankiintiino wixii aanu ku tacabnay eenu keenay fikirkii aanu keenay yaana laga daba samayn. Waan idin salaamaya waan idin leeyay dhammaantiin ba aad ba u badantihiin. Waxaan idin leeyahay nabad ku noolaada, gobonimo ku noolaada, walaaltinimo iyo wanaag meel wada joogtaanba. Waan idin salaamayna.